amarkii adigii ninka la isayay committee wax laga soo buuxiyo waragaysay soo qabo ana ma soo qaban kareen sababta waqtigiina waqtigu aad buu kala duwan yahay dambe goor ahayd moogtahay inta ka meereysan kiriyo ka meereystayo waa isma weeliyo qaar kala soo qabtaa ana saxiinba istaqaansanayn waxaas la kiriyo ragaa ka fogaa dhahan yacni aan oran sharab boy siki soo qabo amal kala inta ka meereysan kiriyo ka meereystayo dhammaan dambe ninkii soo istaagay afri soo galiyeen ana waxaan sabnay maad waxa samaysaa si arrinta lagaga daayo barnaamij qubi qacaan sameeyey dee ku khaldana dee weli meesha fadhiso dhargaas uga raali lahaa ka udhay iyagoo imaaday rayaal kuwaasay kuwa komitiga soo qoraa marna ku waalayaan marna ku dhiirigelinayaan maanta soo la waalay waa niga dheeqaysan garaysa arrintii dhacday dhib ma laha waxa aan waxba maqaa waxa dhib ma laha walaalo waa ma aqaano adi miyaa wax istiiri ma waxba isku sheegtay annagoo ballansan baa hal mar ba arkay muuqaalka iska soo galay cod waa hore oo anoo garowa joogo cod ahaa iyo wixii baa arkay waa yaabana madaxweyne bay yuri dambe fahan samaan saaxiib su'aal baa ku diray ilaahay ku dhaashay marka codka waxa dhageystay maxaa dareentay maxaa istiiri mada yaabin ilaahay fukiyey ma yaabin sababta aan u yaabayna baa waxay tahay social media hadda waxaa ku jira in muddo ah hal mid ma yaabin laakiin waa xanaaqe sababta waxay tahay nin youtuber aa tahay oo la yaqaano markaas intay doonta waxa ku taqaano laakiin qof markaas soo baxaya oo dad inuu ku caanbaxa rabo ani kuuma arkayn ma fahanta wallaahi been ma haye kamana filaynin inuu cod feeg ah oo aniga aan oo mar hore ahaa inaad soo qaadato hadda ka dhigto macnaha taaskaa ma filayn waayo waa wada hadalnay ani adiga waxaana ku wada hadalnay saaxiib la soo hadashay waa kusoo flow gareeyey anigana sidoo kale waxaa idhahda inuu barnaamij aan kaa rabay hayaan ku dhahay waqtigiiyaan isku helin waqti haddii la rabo mar labaad saaxiib diyaar aan ku ahay xataa maalin aan kuusoo qoray war maantaan diyaar ahay xataa inaad ogtahay in kale ma aqaani maalinta ay soo qortay maahan diyaar ahay horta safar baan ku jirayo waxaad se guriga tegtid gurigii baan soo galay de waxaa arkay waqti mira ninkii u saaxiibay saas markii waxa u dhaceen libaa xeegiyo bis ani markaa muuqaalka arkay intaas unbaa ka xanaaqay laakiin lama yaabin bcause waxaanu kula yaabaynin waa ogaaba ani codad boqolaal cod ah hore iyo social media intaas hadda ku jiraa waxaas oo adkaysatanaan hadda shilka ku dhufta xataa ioran babiga cusbaa adduunyada ma ku soo biiray ma yimid mas-uuli sugeynaa insha allah ilaasha xaaladeeda kala keeno way fiicantaa wallahi boqol boqol la jano maxaa cusuba dartaan wallahi meesha zambi eeda waxiisaana been kuma sheega soo wareegta ilaa hadda qad la-aanaa tahay wan yeerisaa qad la-aan tahay baahida ku dhashoos ku caawi hoosboodka ufur sharmow waraa boyga oo meel qad leh iga soo waca ilaa hadda boy waa arki la'ahay wallah maxaa kugu dhacay wan yeer iska hore eed ilaa hadda qad la-aanaa tahay aw adatan waa degtay aw boy aw waa degay baasuka ku rida qofa baasuka ku rida miyaa sii joogaya war ciyaal gacaafadeed waani baasuni dhowr sano waaba ku jiraaba marka waaba fahansanaaba ma fahanta mid waxaa jira cabdiftaax bulshaabi la dhaho oo aniga anta isbarana anoo asxaaba muqdisho jooga hadda saan shar aawadee u tahayba ma fahanta waa isaga sheegaabgaraynaa dhib ma lahan baa wuxuu sameeyay ilaa hadda waagaas asxaaba ahayn maogtahay muqdisho aan joogay shownidwalba aan ku wada hadalno iyo wax walbana dhex maro meeluu dhigan jira macnaa documentary ahaan camal haye waayi dambe ninka a isku dhacanayo sheeka ciyaalnimo ii la imaadaan dhahay hortag dhilada ku dhasho sibaxa noo la imaan naac aan dhahay dee qofkan hadduu naac kuula imaado nuu kala gualeeda mogta buu ninkii ilaaya hadda ayaa ma dhaweeto hadda inay ka dhamaadeen ma aqaan codadkii ilaaya hadda ayaa ma dhaweeto codadkii markii wuxuu ku gaadaa markay buuq dhaco ani sheeko buuqa markay dhacday sharma ahaan buuqdaa soo jajartaa sharmi hayo maxaameelaha soo dhigaa
نكي و هذا نوح كوكا هذا مر على الله مر كا فورتين بكو ده جرم عارف كوكا هذا والله نيك اسمع تيس صح نيك اسمع تيس اليوم والله بلا الله بس صدق يا أختار مر كا والله كي أشخر نين دل يراو في عنو عن تاجر هاي ما ده والله هاي أرن كاسن وأرن دبل ما هن وحاول وحير أو إسقف أهبار دعاء من ذلك الأذية لفترك أنا عملت هاي إسلامركي كم بقى جحاس مسؤولي أرى الجلين أها صوب عسى أنا عمل تنيو رأفت أجري مسؤول هو هذا نبغى نفسه ماله واحد واحد كيف كيف تجلس مسؤول ولا بيكون بقى بيكون بحصل فيها ماي أنا أساس مبوكر هذا أولي أخلد قصي ده أقول لها يعني رجال جيلي حبيحين نيو كم باك تو إسكفي عن تامر برجال جيلي والله ما يعني لما نبغى كسر رأسي ما شفته ما جينا ده مركا حالة في رزق عمل أو هذا أنا أنا وحياها قارن وخلدنتها وحياها قارن اللي جاي خلدين لكن هذي مر لي أذكر عينا خلدنتها وأنا قلنا بحساء إلى أول جاي خلد خلدناني هدار بتيت لا والله حتى رشل معكم من بارك الله حتى هدي عديك اللي قاخل دي انت بضرها القرين سواء بحسا واي واحد بضعنا كوها يا دي دانو دا ما حتى حتى قف قرب حتى انا وقال مرخاتي وقنقن سام دي واحد صستا يقروي هذا سام يتشوغا انو انا اطنساس اسكولا بايتي ورصاحب نكاسا لالله هو صاحب دا حسستا اني ادرع وصاصا انو انا اطنساس شرما كشرما انا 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 ما مرا اسكو دعني با حدكور ها قروي حبين صبح السفر هاي صبح لكن وقت ومركه جبوت سو سعدا سامبيا سعدا سامبيا ادي سامبيا اسلامركي با ادو دراع لا هلي انيga iyo sindu saaciyo با اسلامركي با تيرورنيكه ايو ديبانيو نيكاسا حال مرتانا بخناس ارغنه ورهابين قاسي دي وحيهد وحفلة ده جرت موقدو عروسة جوقني حفلة ده زيبو قاسي ها ده حتى نده عديد ما هنا ويلك وردية هابوها ويل وردية ايو كل السعودي اسك عاسا اوكي ايوب شينة مياك عدلي ها ايوب يويل كرأيو دور با اهيدا نيو مركاسا اترا ورالا سيدي يام بس كبرانا مركاسا دواتي لكن هروه كو أقان ولا المركز هروه كو أقان اللجنة كي وروالا الآن أرمان سودو أرمان لجنة عن كنا ما براد سودو أرمان سودو صح أرمان عاتم يا أرمان مود بكتير أنا توقع متوقع حقا وكو يري عمليني أرمان عاتم سودو ولا كليس كليو تلغرام كيو غرا عوا هي فيلمات او والد احمد فهمت واو هذه كليه ما هي غريبين فويس احمد اقسم بالله ما له حير هي سيف حياه هي ديار واشخر صور ولا صور هذيك ما دي مالها دي مالها صاحب هذيك دك هورس داوين دمانتو السلام يا كذا كلام ديو ما ما يصير صاحب ما شرط تيك ولا صاحب ورتو ايد مسوي يا أطني صورة لابنة يا سلام سوق بستة محلا هذه كم هذه وايا وين وروح أكل شرما أكل ساعة بدر أرتى هسا أنا سامو تجيست لكن تكو حنا بدر أتعال هسي هور الصالحان عشقا متبدر أضوي حص تفدك هو من ورديك استكمله لكن بدر هسا دبكون صار محلين صاحب ريال فاهم كرو تدور عيال حافظوا كلا أدوش عليهم وخبرنا مركز ورديك سنة لكن تدخل على يرى إمك على سال كلاين النقضان أما هسرو عاصو صاران والله يرت بيك وش بيبي له عي وخدي سمارك قارك لكن إلى هبا كل أرث صاحب مرت حوجا متجاهل بنا هاي محواي خلدن ما كان محوا كل هساعني ولد يستاهل لكن مركز نوقع القلم قاعد كرب مال بيجمران وحبا عارك الله بيروي سخن ضيا لكن تكى قار هساع عاصو كلاين يستاهل متجاهل فينا النقضان وكل عشان بوهان ها
waxaad kula talin lahayd camal kuwa qaar baa jecel ilaa sharar bay kala naga dhig maxaa odhan lahayd wadada noocee soo maro kalaa midda koowaad waxaa kaa dhahaya adiga taado waxaaway hadaydan waxaan aan heesaan aan qaado iyo noocooda iyo fanaaniinta kale ila midka ah iyo haddaada horeba u dhegaysan jirin oo aad dhegaysan jirtay maxaa la dhahaa xas aadan iyo dadkaas mimirigaaga ya waa dhegaysan jir heesi caadiga oo dhalay marka mimirigaaga qosmaxasmatarfiiri xas aadan samatar waa dhegaysan jiray ilaa haddana waa dhegaystaa fanaan walbo soomaaliyeed waan dhegaystaa waxaan u dhegaystaa fanaaniinto dhan midna inaa heesiinsa ka helo muudkayga uu ku saxmo ma yani waxaa arkaa habeen waxaa jirta aan iswada raacnay oo aad hees qabanaysay habeenka waxaa jirta anagoo heesta u fadhina oo la qabtay waxaan ku ihaahday awoogey baa xirsi faarax guriga oomahuraan baan mahuraan baa ku qabanayna marka waxaa jirtay heesta in ku jidhay oo aan ku dhahnay shirmaaku aan ku dhahay ka reeb baa tiri ha walaalku waa ka reebaya iyada oo la qabtay ba islamarkiiba ka saartay yacni la tashi waxyaalaha aad samaysad qofka markaa kula socda ama kuu dhow waxastudi aad ku jirtid maaragta fanaan aad tahay weliba way kala sii xamaasad badan tahay wixii markaa aad isamaysatay aad isku aadisanayso meesha jawiga qaadanaysaa ereyo kaasoo niida soo dhacaa ereyo macaan ah oo laakiin qofka waxaa qaadi karo noo wejiga ah ma aragta arungifashiid hadduu soo istaago qofka waxba iga magalin camal baa kugu soo dhacay haddana ereyadii bay fiican yihiin oo kaleeto ma fahanta waa macaan yihiin haddana la tashi baa samaynaysaa marka ereyga oo ereyo badana iska jir la tashiyaa la sameynaa marka qofka dhalinyarada ku ag fadhiyo walaalka oo saaxiibka fiican wuxuu ku dhahaa saaxib ma fiicno ma fahan wallahi waa tan aan kugu arkay waa dabeecad aad u wanaagsan aad tusaysid oo aad dhahayso qof markaa kuu dhagodgodka haddaa i joogtid intaasaa dhibka keenayso godgodka waa ino godgodka waa anteenada kastoo mar luuqee gale mugtahay wallahi billahi kal ilaab kal ilaab oogu xiisa xaafad goormaa roob ugu dambeeyey oo suroobki maanta loo badelaay isbartiimada woo tagaa luuqii markino oo godka meesha la habeeyey maa meesha kaleetay biyaha maraan isbartiimada caadi waaye kulley bundadoo yariisaa la sameyey bunda yariisa la sameeyey oo laga tilaa si kasta milyoneer maahan dadkii u dhashay oo lacagta haysta axiri waayo wadadaas niyo wallahi may dhima wax walba ay qoran yihiin insha allah walaga baxay aad ula socday markaa ragga hantiilayaasha ah xafada ku casuumaysay dhoosho sharma boy maxaa ugu darweyda milyoneer weyawallahi barnaamijkaas barnaamijkii uqofta banaan unaadkaabu aa horta kawdhay waxaa soo istaagay waxa arka ku yaro cadaana oo amerikaan ah oo barnaamij sameeya uu leeyahay waxna casumay dadka caad dadka taajiriinta baa casumaya ee waddankayga ruu cunugin amerikaan wuxuu ui waxna casumaya taajiriinta waddankayga isagoo soo qayb galaan xafladeed dhaalashada wixii baa arkay de waa youtuber cadaana wixii baa soo arkay markaa xasumay sharm boy wuu ka tagay yaa ku sheekay dhaafina waxa arkay ki yara waxaa samaynaya horta ragu masaarka wixii baan arkay waan yaabay oo kaale ka yara youtube wax casumay taajiriina way u marayaa marka miya dembiyu kala fiicanya maya soomaaha bal daadna casumi maxaa ka galayn de milyoneeradana sribaado toba qofkaasi marin toba qof keliya oo dhaafin kari waayey waa ruuxi kaaga maran walaka taybile taajir ma soo qaban kari waayey marka waxaa jira markay dhi tobanka aad dhaafin weyso waxaa umalaynaa shan aasi milyoneer milyoneer maaba umalaynaa shan xataa ma dha warneo bilyoneer iyo milyoneer ee kala ahaayo soo maa ha milyoneer wey jira bilyoneerkan aad u yar lakin milyoneerkan ugu yaranaga bilyoneer miyaa baarayso mise milyoneer milyoneer baan baaray milyoneerada toba qofa dhaafin kari waayeba maso fiicana miya ka wdhay dhidta jirtaa waxay tabaka muqaalkaani dhidgaraynayay waxaa jira idhidkamarkaawaday waxaan laa madaama dhaa konton qof baan casumayaa marka toba qof sawiraantii soo helay ma waxaan kala garan waayey
وريد ماشي كو عامرته ماشي بالبنان الا كنت قفا تري افرت قفا وهي مركا والله وحا قبل ابي وحا ربي ها ما كا عبد الناصر كو عشت شرب بويو كلام ما يخليك وريد نمبر 1 كديك نمبر 1 هذا ابو بوبي والله شباركو هذا انا انسو هذا انا اي لا سو هذا له او دد مليونير اي راد ادي له ما عرفت ها هل هلا خو سو باس لا دد بدن مليونير اجراني مليونير ده صعب هلا شباب نتو صعب يا انا كليونير ما فهمت هذاك معناه ام كي يا مرو كليونير مليونير سو حوا سرمو صورك دلوقتي صدق من فيرسن ولا شيء كوجي تهابرت وكوجي تقويذا وكوجي حتى أنا كوجي له لكن لو فيرسن ده كي أحنا ما ده كنت قف تجري العسمي تجي تجري ده بس لو فيرسن يا تودي حرعي والله أنا قف فارق صرفت مني ولا أركو أي بقى والله ده ألف الناس عضال المقدرتي بس أكربتي وكنت مقول حال عطوش ما كوجي ألف الناس عضال ما كوجي لكن تبع عسمي هاي من عسمي وعمر والله بيكو بشيء على ماشي كليه أركي نين بقول قاريد بقول تراك بدن إسكلا زامبي لك وارك ساحة وليه بحاتي إسكال داي دادك بدن كده هنتي دا إسكالي مبوشة شرمو وده ماذا يعني قربها سيجران مريكن كندا ميراس بيجران دادك بدن كده هنتي دا الكام كله عم هالكا سكو دي مادين با والله أنا كو دقنا أركن يوم ماشي كودنا هذا أحما شرماركو سومالي دا ماشي سيربتها on the beat on the beat صدق كلامي وكم بخلاه سيربتها معلمو صاحبنا ولا لك بتقلعوي معلمو صدو معلمو لا ولا لك لايف نومك القشا كشر ما كشر ما ما على جنب مسكين ما راح ابوان والله القالي سيطا على الدور اكو فينا محايسه والله ما دورك يا كير دي لو اركبا ما شاء الله والله بالله واحد انت حسام بيهاك ما وحشت لك سكرو صح ابرم كلها حابر وعليي هيسي واحد على قاعده يعني تير عليك بانك بعي وتسالم بدنا ما قاعدين انا غدن ولا شرم صدو شرم صاحب معن حالتك ورن
فيعني ولا الواحد نقول لي رجلين كرتيد وادفايس وكا خاذن لنا فوسع ديرجلين هرتا والله نيو ديرجلين هرتا وابغلكي وابغلكودي وايو ماشان دي كالسو جانقادي واو ديرجلين كفلا صاحب ما شاء الله تاكي صاحب هذا ما سنتا تبكي عسكر بوي موت قل والله هرتا هذيك انا حساب شرين هذيك انا حساب شرين وفليا غير هذا عصر صعب لك سوريتي فهمت ها ماركا ما يا اللي عفر سنه كبد امه مس واصح وعفر سنه ورتا عفر سنه والله اكثر على تو شان سنه شان سنه اسكد او شان سنه عشان سنه شان سنه اسكد ها صح ويا وحن كنت جري هذيك سنه كنت دبي بان كنت جري وحا ويان اسكولكي فهمت فورك marka waa sidaas soo dhawa oo leenahay maatra caalamka flow ku ay hort waa ku ahay bag waa soo siin kartaa ku ahay ku ah saaxib markuu wara ku ah dibno ma faante qasab baa waxa ma faante marka muraaxaygi soo dhawa dhig askar soo dhawa askar youtuber weyn waay askar waa markii markii sharbaadku soo gudbi weeyay ya umarkii saaxib san mood gali weeyay dheeri gali mood gal galta gal gal naga sigudu waay saaxib uu naabilay oo sharwar ka hortoog salaam saaxib kuudi oo waxa qaad ina aad remote ku wasaabka daran midkaas waxa waay waxba maqliis moogta dadku waxa sheegay hada anagana dhageysan weeyo odi kaamir ka hor saar remote ka wasaab waay saartay kan waay saartay laa waay saartay aduu haysto atniyo waligaa remote ku wasaaran walaalkay waa ku ehtiraam waad ka ciyaaray sax horta waad ka ciyaaray aan boorto sharmaal ku saaxib ku salaamay ka u dhay saaka qaad walaal macaan waad cid laba saaxib telefoon iPhone ma sito Samsung baan ka raali hadii codkii uu daciif yahay waraash qoro meel fog baan ka soo hadlaysa kor u hadlay ugu dhahaa qor wax qeeliye malee maqlaya walaalka codkaaga tasla cod soo duub baa lagu oranayaa cod soo duub walaalka walaal asghar baanku ma sheega walaal Khalid Kamil adaa ku cod macaan hadda لا إله إلا الله شرمار كون ساحبته كون شاكي كوني شرمار كون والله يقول البرامج في يوتيوب سمعي كوني برامج كان ضدوبها مقالعة سمعي مقرر يساق